Introduction to Cisco IOS. Operating system ka Cisco device-yada dhan ay ku shaqeeyaan ayaa waxa la yiraahdaa IOS. IOS waxa loo soo gaabsaday Internet Work Operating System. Cisco markii laga hadlayo dadku badanaa waxay u maleeyaan in laga hadlayo devices ka hardware ka oo la taaban karo. Balse Cisco waxa ay ku caan yihiin ayaa waxay tahay operating system ka. Koorsadan waxa aad ku baran doontid ayaa waxay tahay operating system kooda iyo sida loo isticmaalo. Operating system ka Cisco markaad isticmaalaysid waa inaad ku isticmaashaa CLI ama command line ka. CLI ga sida uu egyahay waa muuqaalkan. Hadii aan u aragno live asagoo ah waa kanaa CLI ga oo waxaan sameeyay router ayaan soo daaray anoo isticmaalaya GNS. GNS na si loo isticmaalo horaban soo aragno koorsada dhan uga soo hadlayna GNS oo iray markaa koorsadaanu bilaabanaysay. Fadlan haddaad rabtid koorsadan inaad qaadato oo practice ahaan ah waxyaalo badan aad u sameyso koorsadaas kale oo GNS ka soo qaado. Waxaan u maleynayaa marka inaad hore u soo qaadatay GNS ka sida loo isticmaalo. Hadda waxaan un sameeyo kaliya GNS kii baan furay inta baan tagay. Waxaan sameeyay drag and drop router kan baan sameeyay. Kadib router kii waa aan daaro kaliya wax kale ma aan sameyn waan daaro kaliya. Kadib waxa ii soo baxay screenkan. Screenkan marka waa terminalka oo Cisco oo haddaan rabo waxyaalo waxaan isticmaali karaa show commands la yiraahdo. Meesha aan jooga marka ayaa waxay tahay mode. Modekaas ayaan ka hadli doonaa which mode aan jooga. Marka haddaan fiirino modesku waxa ay kala yihiin oo dhan. Setup mode markaad joogto. Setup modeku waa meesha marka koowaad oo Cisco routerka ama switchku oo soo kaco uusan haysanin wax configuration ah wuxuu ku weydiinayaa su'aalo. Su'aalahaas markuu ku weydiinayo ayaa moodka uu ku jira waxa uu yahay setup mode. Waxaa jira user exact mode. User exact modeka waa marka koowaad oo routerka ama switchka uu soo kaco kumandiyada kuu shaqeynayana waa limited oo waa yaryihiin. Markii aad tagto privilege mode ama exact mode, exact modeka haddaad fiiriso waa meesha aan hadda joogay oo waxa kuu shaqeynaya information badan oo markii aad troubleshooting sameynaysid halkan baad ka samayn kartaa oo show commands kaba kuu shaqeynaya. Show IP route haddaan idhaahdo wuxuu sameynayaa inuu isoo tuso waxa la wixii routing table oo dhan inuu soo tuso iyo routing protocolka shaqeynaya. Balse haddaan gadaal ugu laabto slidekii waxa noogu xiga waa global configuration mode. Global configuration mode markii aad joogto exact modeka adoo halkan jooga ayaa waxaa sameynaya configure terminal ayaa leedahay inter baad leedahay. Markaad meeshan joogto global configuration mode aad joogtaa oo config ayaad ku garanay inaad global configuration mode joogto. Global configuration mode markaad joogto moodyo badana hoos imaada balse labada ugu caansan ayaa waxay yihiin inuu yahay midka koowaad router rib oo kale markaan idhaahno waxaad gashay waa router mode ayaad gashay. Markaas haddaad rabti inaad ka baxdo waxaad dhihi kartaa exit kadib gadaal buu kuu celinayaa. Waxaa jirta marka modeka kale oo interface mode la yiraahda oo ethernet haddaan interface ka aan galno 0/0 if aa kuu soo raacday waa interface mode. Marka labadaas baa ugu caansan. Sida aad u isticmaalaysid mid kasta adaa baran doontid markii aad joogtid xaaladeeda. Balse global configuration markaad joogto laba mode ayaa ugu caansan. Labada mode ayaa waxay kaliyihiin router mode iyo interface mode. Markii aad joogto midka ugu dambeeyo RAM monitor ama RAM man markaad joogto modeka ah waa markii routerku uu soo kacayo balse uu waayo image uu kasoo kaco. Sababtoo ah markii uu routerku uu soo kacayo operating system uu kasoo kaco u baahan yahay. Markii uu waayo marka operating systemkii ayaa wuxuu galayaa modeka la yiraahdo monitor mode ama RAM mode ayuu galayaa. Markuu galo waxaa ka samayn kartaa troubleshooting badan balse waxaa jirta mararka qaarkood aad u baahan tahay inaad gasho RAM modeka oo ka samaynaysid advanced troubleshooting. Balse midaan hadda geli doono ma aha. Waxaa dhici karta koorsada markay dhammaan doonto oo management site-ka markii aan marayno inaan RAM modekaas aan galno oo practice ahaan aan u aragno. Balse cashirkaana hadda dhiganayno requirement-iga kamid ma ahan inaan aan galno. Balse waxaa kamid requirement-iga inaan fahansannahay inuu jiro.